in yar ayaa siyaasadda isku haysta hadii percentage-ka wadanka loo fiiriyo hadana waxay aad uga fog yihiin xaqiiqada dadka caadiga ay ku nool yihiin marka qof aniga oo kala ahood maamulo kale iyo xogaa wax ku soo jiray badanaaba qofka siyaasiga wuxuu ka jawaabaa baahida dadka uu adeegayo xogaa waxa aan soo arkay waa wax aad u kala duwan Assalamu alaykum saaxiibyal ku soo dhawaada Hanoolaato aniga waa Yalla Xuseen Cabdi maanta waxaan halkan ku wareysanayaa Harbi Elmi Farah oo councilor ka ah magaalada London gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Brent waxa uu kamid yahay dadka Soomaalida ah ee aad ugu dhundulola siyaasadda waddanka Ingiriiska dhawaan waxa uu tagay magaalada Mogadishu caasimadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ka wareysto bal isbedelka siyaasadeed iyo waxyaabaha uu ku soo arkay magaalada Mogadishu Harbi soo dhawow waxaan rabaa ugu horeyn bal wax nooga sheeg safarkaagii Muqdisho maxaa isbedela oo aad ku aragtay caasimadda Muqdisho caasimadda Muqdisho waxaan aad u arkay dad aad nabad u jecel dhalinyaro aad u dadaalaysa shaqaysata dhismihii iyo waddankii oo aad u kobcaya dadkii oo qanacsan xabadda naceb aad nabad u ilaalsanaya oo aan fikir noocaas aan ka haysan marka idaacadaha inta badan ka maqashid ama ka akhrisatid waxa ku soo baxaya fikir kale oo ka duwan sida aan ku soo arkay hadda way maxaa marka farqiga markaad fiiriso mujtamaaca waqtigii aad xamar ku nooleyd iyo waqtigii kugu dambeeyay iyo fikirka aad ka qabtay aad ka maqashay warbaahinta iyo waxaad aragtay waxa kala duwan oo sawiriga siin karto runtii fakarka ugu badan oo aan kaasi karo waxa weeye wadanka intaan ka arkay inta badan aniga wadanka inta aan joogo Muqdisho aan joogay waxaan ka arkay oo aan u maleyn jiray inay magaalo ay maaragtay xabadaha iyo dagaalada ay wax ku babadan yihiin runtii sida ma aha dadka aad ayay nabad u rabaan dadka aad inay maaragtay u shaqeystaan rabaan laakiin xogaa waxa moodaa dhinaca dawladda ama dawladaha hoose kale wixii laga rabay inay maaragtay service-yada ay provide gareeyaan ayaa inta badan meesha ka jira saasay tahay dadku waa qanacsan yihiin aad especially qasatan dhalinyarada dadka marka dhalinyarada la shaqeysata xagee ka yimaadeen dalka ku noqonaya dadka badan inta waxay ka yimaadeen sida ii sheegeen South Africa Kenya Ethiopia carabaha kale qaliishka kale ay ka soo noqdeen marka weydiisana waxay ku leeyihiin hadda macnaha wadankeenni hadduuba nabad noqday waxaan noo qeyroon inaan ka shaqeysano shaqada ugu badan ee qabtaan marka aad aragtay runtii ilmaha hadda dhalinyarada badan ay bajajka wado oo aan gabdho kuma jiraan inta badan waa wiilal ayay u badan yihiin dadka aan arkay oo ka soo noqday qaarkoodna waaba dad dhalinyarada jaamacadaha kaga baxay Muqdisho oo macnaha shaqo la'aan ay u geysay inay ka shaqeystaan haddana ku qanacsan waxa ay inta yar ay meesha ku haystaan markaad eegto marka mujtamaaca iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maxaad aragtay kala duwanaanshahooda waxyaabaha ay ka sameen yihiin dareenkooda waxyaabaha ay ka sameen yihiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin inkastoo Soomaaliya hadda waxa ugu badan oo dhibku ka jiray siyaasadda tahay haddana waxa aad aan u la yaabay gaabka macnaha farqiga u dhaxeeya dadka caadiga ah shacabka iyo waxa political elite dadka siyaasadda isku haysta in yar ayaa siyaasadda isku haysta hadii percentage-ka wadanka loo fiiriyo haddana waxay aad uga fog yihiin xaqiiqada dadka caadiga ay ku nool yihiin marka qof aniga oo kala ahood maamulo kale iyo xogaa wax ku soo jiray badanaaba qofka siyaasiga wuxuu ka jawaabaa baahida dadka uu adeegayo xogaa waxa aan soo arkay waa wax aad u kala duwan macnaha waxa waaye qofka siyaasiga ah wacyigii dadkii uu matalaayo uma badno waxa ay isku haystaan iyo waxa shacabka uu ka sugaa for example oo kale shacabka waxay aad u rabaan nabadda hadda maalmihii ugu dambeysay waxaad arki kartaa in soo baxa mudaharaada iyo mudaharaadin xabadan soo gamay maaragtay sheekada u badneyd haddana marka shacabka fiirisid aad ayay ugu dhibsanayaan in xabada xataa dhacdo iskadaa inay maaragtay dhibaato kale la kulmaan marka waxaa aad cajiib u ah in dadka siyaasiyiinta ay aad uga fog yihiin dadkii uu adeegi lahaayeen marka waxaad ka hadlaysaa markay timaado ra'yiga ay kala qabaan tusaale ahaan mujtamacu way ka horeeyaan ba siyaasiyiinta leedahay markay timaado sida ay uga fikirayaan wadankooda mujtamaca haddaa fiiriso dad caadi mujtamacaan u fiiriso mujtamaca waxay inay uga horeeyaan aad ku dareeme
ayagoo loo keenin ama aan loo provide gareynin service ee macnaha adeegyadii daruuriga ahaa ay u baahnaayeen ayay haddana ku qanacsan yihiin hadday nabad helaan inay shaqaystaan. Marka dowladdii ama maamuladii waxa uu hagaajin lahaa ayaa aad uga fog. Waxaan tusaale ahaan kuu siinaa dhalinyarada bajaajka oo kale wada ama taksiyadoo kale ku wada magaalada, haddii xabadi dhacdo waxaa laga yaabaa inay waddooyinkii oo dhan xirmaan oo ay qutuliyoonkoodii oo dhan joogsado. Marka ayagoo kale waxa waaye haddii isaa ku dhacdo waxaa laga yaabaa inay famililey leeyihiin waxyaalo badan bay la kulmaan inaysan maalmahayoo dhan aysan familkooda quudin karin. Marka siyaasiyiintii adeegaas uma samayn karta hadhow dambe. Haddana xisaabta dhan uguma jirto. Aad iyo aad umahadsan tahay. Xarbi Cilmi Faarax ayuu ahaa oo councilorka ah ee golaha deegaanka degmada Brent ee magaalada London, ee dhowaana booqasho ku tagay magaalada Mogadishu ee caasimadda Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nala soo xiriir like saar Facebook-ga, naga soo raac Twitter-ka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Hanoolaato. Had iyo goor ku xirnow Hanoolaato. Hanoolaato. Hanoolaato.